كرانيغو كافتاحان مركان أرماها كهالو شغلة أنت أما وحوي دليارة دي مركز جامعة كسو بحان وحيابها وجو بدن كيان أيه إن دليارة دي وحلي وحوي شغلة نقدان ويسوق أنت بدن وحوي شوغان يجو بلا عمل وحنوران كرانيغو وحد شراء ودن ككشراء وحلا راهو تريبليزم أما وحوي قبيلة قبيلة ده أنا وحي كيان أيسا إن ودن كي أي دليارة دي شغلة هم بحسن ومركي هرب تشرتي هي دنا عقبات لبات كسر نقطه وضد marka hore waxa weeye booska een shaqada ama wixii ay soo barteen ama xirfadoodii ku heli lahaa inay booskii ka saaraan kuwo kale oo magaraansa ay waxa weeye ana shaqadii kuma haboonayn ama ana jaamacadaba ka soo bixin ama si kale lagu keenay that's why taana waxay sababaysa in qofkii waxa weeye hadana uu mar kale shaqala aan si waayo oo shaqala aan ku dhacdo shaqadii waayo marka inuu waxa weeye wadankani awno gudahaanba u dajin dhalinyarada رول لوغو تلا غلاي او دلنياردو اي كي استهاجان حاجة وحاوي بلشدة دحديدة بغوصة فحي نوغ نهي دلنياردو ودن كا وحاوي وبغول كي بشاني تطبعاتها ودن كا وحاكا تراني بلومتي نوحا تراني آذة qofkii markii jaamacad uu ka soo baxo oo rabo inuu mataqaana mustaqbalkiisa uu horumariyo mustaqbalkiisa uu kor u qaado waxa jira dhibaatooyin fara badan oo uu la kulmay ayaa jira markuu shaqada raadinayo waxaana kamid ah in qofkii aqoonyahanka ah oo maanta jaamacad ka soo baxay in uu la kulmo caqabadooyin badan waxaana kamid ah in uu mataqaana shaqadii uu rabay inuu galo in qof kale oo waxba aan soo baran oo shaqadii laga hormariyo oo laguma hormariyo arrin qabiil ama garabeeshi waxay Soomaalidu dhahdo taasina waa caqabad jira factor jira weeye in wax laga qabto mid kalena waxa weeye dalkii oo mataqaana dawladdi aysan wax badan aysan ka qaban shaqo la'aanta aysan wax ka qaban aysan dawladdi ay iyadu ay dana gaar ah ay mar walba ay dana gaar ah ay fulinayso aysan dhalinyarti aysan u soo jeedin iyo bulshada qaybaheedi kale aysan fiirinin dawladdaas ayaa mar walba waxa sameynaysa in ay danaheeda umis ay raacato aysan magacaygu waa Mahdi Cabdiqayaad ku nool magaalada Boorama kana baxay jaamacadaha magaalada Boorama ku yaala kadibna caqabadaha naga hor yimaaday waxa weeyaan shaqo la'aanta ka jirta dalka Soomaaliland oo noqotay caqabada koowaad naga hor yimaaday waxa kamida iyadoo laga qabanayay CV-gi oo ah lagu weydiinayo ayaa tahay iyad ka soo jeeda gobolkee tahay halkaa iska yirid baa lagu oranaya deedna shaqadaad ka sugeysay waxay taxaano laga qaaday ma jirto waxa ugu dambeyntaad ugu tagaysaa iyadoo meeshii cid kale ma ku qoran booskaad raasatay ahayno middo ilaa shan sano ah dalka umayn weli kalba dhinac u soconaaye kama hayno wax shaqo ah xukuumadda oo ay maxay ahayd nagacan qabato ama aanu u doonano ay si wanaagsan si caadi ay noogu soo jawaabaan oo aynu ka helo weli ma jirto haa wax badan maanu raasaday tii marka laga hadlayo guud ahaan dalkeena jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa jira caqabado badan oo dhalinyarta soo wajahay marka ta ugu culus waa ta shaqo la'aanta runtii shaqo la'aantaas marka la eego assessment ay wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshadu ay sameysay waa 157 inta ugu badan ay shaqo la'aantaas ku dhacaysana waxa weeye dhalinyarta kasoo baxday jaamacadaha dalka marka runtii shaqo la'aanta anigu waxaan qabaa inay ugu wacan tahay laba arrimood oo waaweyn runtii mid waxa weeye ta koowaad waxa weeye dalkeena oo iska ah dal qurdina oo aan lahayn ila dhaqaale oo badan oo runtii marka ilaha dhaqaalaha laga hadlayo waxa haddii ila dhaqaalo hagaagsan haysano waxay dhalinyartii fursad u helaysaa inay helaan fursado ay ku shaqeeyaan talabaad ee ugu wacan dhalinyartu ay shaqo la'aanta ay u wajahaan waxaa ka mid ah xagga tayada waxbarashada runtii waddankeena waa la socotaa waxbarashadii waxay noqotay jaantaar weyn waxaa soo baxay intaasoo jaamacado oo dadkii xirfad oo sax ah way ku shaqaysanayeen siinay
een runtii taasina waxay qayb ka noqonaysaa shaqo la'aanta wadanka ka jirta marka jaamacadaha wadanka waxaan kula talin lahaa dhalinyarta una ku jihaynina inaad maadooyin u dhigtaan laakiin waxaad xoog saartaan qofkan sidaad ugu diyaarin lahayd siduu shaqo u heli lahaa marka dhalinyarta waxaan leeyahay intaad joogto haddii jaamacadaadu u fargelinayso inay employability skills ku dhigeyso waa ahsan haddii aan ku dhigin walaal waxaan kula talin jaamacaduhu inay qayb ay u abuuraan dhalinyarta xirfadda shaqo tagida lagu dhisay marka ee talabaadna waxa weeye in tii hore aan sheegay ahayd walaal inay hal abuur ganacsi yeeshaan inay in واو اسبوعك يسوف يا عيسى حبيبي ما تكيشي سمع ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بعد كوش من كرتها شن بعد كوش من كرتها شن يتون بعد كوش من كرتها لبعد تم بعد كوش من كرتها واو اسبوعك يسوف يا عيسى حبيبي ما تكيشي سمع ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بعد كوش من كرتها شن بعد كوش من كرتها شن يتون بعد كوش من كرتها لبعد تم بعد كوش من كرتها